waxaan aad taasi iyo waxaan u diri lahayn dadka reer Mandera oo gaari miina lagu dhuftay oo dad badan ay ku dhinteen dadna ay ku dhaawacmeen arrintaasi aadan u xambaareynaynaa marka dawladda Kenya yaani borderka waa in askar fiican ay geysaa oo waxyaabo noocaas ah sidii looga hortago marka waan ognahay ambassador Saleh inuu aad u dadaalayo marka in la caawiyo ayaan u baahanahay dadka ay la shaqeeyaan dawladda si waxyaabo noocaas ah looga hortago.